xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay guud ahaanba ka baxeen heshiiska ay dhowaantan wada gaadheen asxaabta siyaasadda iyo madaxweynaha Soomaaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa xisbiga uu ku leeyahay waxa uu sheegay ka xisbi ahaan ay guud ahaanba heshiiskaasi ka baxeen, waxaana hogaamiyuhu ku sababay ka bixitaanka heshiiskaasi ee xisbiga wadan kadib markii buu yidhi ay maalintii shalay ahayd xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland laaleen heshiinka ay hore ugu soo heshiiyeen asxaabta siyaasadda ee Soomaaliland kaas oo salka ku hayay in laba xubnood lagu daro xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka si ay u hirgalaan isla markaana xilligooda ugu qabsamaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mowqifka wadani waxa weeye waanu ka baxnayo heshiiskaas nama qabto, waxa weeye waanu ka baxnay laga bilaabo maanta heshiiskaas uma xidhnin. Waxaase aanu ogolah haddii miiska wada hadalka la isugu yimaado hawshii dib loo wadi doono, haddii hawshii dib loo wadi doono oo ay ka noqdaan qaladkooda ama karwaaqsadaan oo la yidhaahdo aynu wadno oo ay nala arkaan oo ay madaxda kale aanay ay beri ka tahay, annagu waxaanu tuunsanay in iyagu dabada ka riixayaan. Haddayse beri ka noqdaan oo yidhaahdaan waanu idinkala niyad baanu waanu niyadsanahay in heshiiskii la sii wado, annaguna wixii qaranku ku heshiiyo ama maslaxadda ummadda ka gacan taagan may. Laakiinse mowqifka iyagu waa kaan soo sheegay. Maxaan uga tagnaa dadka qaar baa laga yaabaa inay fikrad qaldan iska dhaadhiciyaan oo shalayba waxaan arkayay rag leh waxay ahayd in hadii la diiday hadii la yeelo warcidda laga hadlayay hadii la diiday hadii la yeelo golaha ahayd inan maaha inan intuu isa soo taago waxay xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweynuhu saxeexay ee 22-ka baarlamaanka xubnihiisa saxeexeen ee mooshinka sharciya mashruuc sharci baa la yaa markuu stage ka marayo inan ma diidi karo talo ka dhiiban kara inan ma diidi karo mana dadafin karo mana laali karo sharciya qaani waxaanu inan kula taliyaa gudoomiyaha hadduu sharciga kala taliyo isagu go'aan wax ku diiday wax ku yaala ma laha marka waxaan arkay ragii qaarkii oo u dhigayay goliyo hadduu diiday waa in 7 laga dhigaa 7 hadii laga dhigo way sahlanaan lahayd haddii goluhu diido annaga markaa ku khasbanayn inaan heshiiska raacno laakiin saadeer golihii lama hurgeyn marka waxaan leenahay maadaama aanay yani ka shaqeynin oo nagala shaqeynin oo sidii heshiisku ahaa aanay kulmiye fulinin maadaama aanay raacin procedure-kii ama nidaamkii heshiisku ahaa maadaama ay qayb ka ahaayeen arinta tan dhacdayo mowqifka wadani waxa weeye waanu ka baxnayo heshiiskaas nama qabto. Dalkan kasoo yeedhay xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu dabka ku sii hurinayaa xaaladii siyaasadeed ee markii horeba cakirnayd taa oo salka ku haysay qabsoominta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarim, Tusmi News TV.